مدن مدح وينه يضع وأنمان يضع وأيمان تتحيز سنة قردش سنة لغاتنا ذي كسر وريكتها أساس كعيدا كبوليس كسمالي لان ثانية إنتي أي ندي بلا صار نقطة إذا جمهورية السمالي لان مدن مدح وينه يضع وأن وحقبة كعيدا كبوليس ك لوسو كوبي كارين قرال خوابن وحان هلكم كوسو قدبينا يا دعدوين كي سنة كان يضع وأن سبب رديك دوانا سنة كان سنة كيو هراء دعدوين كودي oo kala ah tirada guud ee dambiyada dalka ka dhacay tirada dilalka dalka ka dhacay tirada ka kufsiyada tirada shilalka gaadiidka inta qof ay ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta soo dhigeen iyo tirada caruurta la tuuray iyo iska hor imaadiyada dhex maray beelaha degan gobolada bariga gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool mudane madaxweyne noocyada dambiyada dalkeena ka dhaca waxaa ugu badan labada nooc kala ah dambiyada dadka ka dhanka ah sida dilalka dhaawacyada farasaarka safeynka kufsiga iyo wixii lamid ah waxaana ugu badan dhaawacyada dambiyada hantida ka dhanka ah sida qudcadnimada tuugada baabul khiyaamada foojariga dhulboobka iyo wixii la mid ah mudane madaxweyne iminka waxaan isbar dhigi doonaa tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan iyo sanadkii hore sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 919,604 dembi baa dhacay waxaa beenoobay 3,705 dembi heshiis waxaa lagula baxay 8,636 dambi baaris waxaa galay 1,700 dambi maxkamadda waxaa la geeyay 5,596 dambi xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dambi garsoore ilaa iminka waxaa ah 2,917 isbabardhig haddaynu ku sameyno waxaa sanadkii hore 2,017 dalka ka dhacay 919,110 halka ay sanadkan 2,018 ay dhaceen 919,646 waxaanay sanadkan kor u kaceen 504 waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhalinyarada iyo dembiyada abaabulan gala iyaguna dhexdooda dagaalama iyo iska horimaayada beelaha tirada dilalka sanadkan 2018 waxa weeye 16 dil baa dhacay inta qof ku dhimatayna waxa weeye 16 inta gacan ku dhiigle la qabtayna waa 15 inta gacan ku dhiigle raadinayaana waa 6 isbarbardhig haddaynu sameyno waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 17 dil halka ay sanadkan 2018 ay ka dhaceen 16 waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 10 waxaana sababay inay sanadkan hoos u dhacaan howlgalka joogtada ah ee ciidanka booliisku ku jiro habeen iyo maalinba tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2018 tirada kufsiyada dhacay waa 101 inta eedaysane ee gashay marka lagu daro hab kufsi wada wuxuu noqonayaa 105 inta eedaysane ee la qabtay waa 78 eedaysane ee baxsatayna waa 17 ee lagu daro jiro ilaa iminka isbarbardhig haddaynu sameyno sanadkii hore ee 2017-ka waxaa dhacay 184 kufsi halka ay sanadkan ka dhaceen 101 waxaanay sanadkan hoos u dhaceen 73 taasoo ay sababtay inay hoos u dhacaan wacyigelinta faraha badan leh ee wasaaradda caafimaadka ay ku jirto iyo booliiska oo mar walba gabar taagan oo iyaguna heegan u ah in ay tagaan dembiyada noocaas ah shilalka gaadiidka dalka ka dhacay sanadkan 2018 waa 3,407 shil dhimasho waxay sababeen 116 dhaawac waxay sababeen 2,215 khasaare gaadiid waxaa noqday 1,697
khasaare xoolaadna waxa noqday kun waxa noqday 118 khasaare dhisme iyo birana waxa noqday 15 isbardhig haddaynu sameyno waxa sanadkii 2017 dhacay 2585 shil dhimashadu waxay ahayd 156 dhaawacuna wuxuu ahaa 2304 halka ay sanadkan 18 ka dhaceen 3407 shil dhimashana ay noqotay 116 dhaawacuna uu noqday 2250 waxaana sabab u ah kororka gaadiidka socodka xawaaraha sare ay ku socdaan gaadiidku xaaladda wadooyinka taxadar darrada wadayaasha iyo ku hadalka moobeelada iyo isdhaafka gaadiidka tirada caruurta la tuuray sanadkan 2018 waa 8 inta dhimatay tuuristii ku dhimatayna waa 5 inta nool ee lahayaana waa 3 waxayna lagu kala qabtay oo laga kala helay gobolka Marada Jeexo 4 ahaa iyo gobolka Gabiilay oo 2 ahaa iyo gobolka Saaxil oo 2 ahaa muqaddaraadka la qabtay sanadkan 2018 waxa weeye khamriga la qabtay waa 7895 litir weeye waxa kale oo jira oo imin kale la soo hadlayay Gabiilay waxay qabatay 119 litir oo khamriga waa intii aynu xafladda ku jirray intaa marka loo geeyana way isu geysan kartaan waxay noqonaysaa 7895 loo geeyay 159 litir oo la qabtay iminka xadiisada la qabtay waa 2600 garaam tirada eedaysanayaashu waa 270 gaadiidka loo qabtay khamriga iyo xashiishadaasi waa 16 waxa weeyaan 63 gaari weeye intaas waxa weeye dhacdooyinkii waxaa ku jira dhacdooyinka iska horimaadadii dhex maray beelaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo iyaguna ay noqonayaan gobolka Sool oo kale dhimasho waxa noqotay 19 qof dhaawaceeduna wuxuu noqday 180 gobolka Sanaag oo kale 20 baa iska horimaadada ku dhintay dhaawacuna wuxuu noqday 22 iyadoo la soo afjaray colaadii gobolka Sanaag ka dhex abuurnayd iyadoo la soo afjaray laga soo afjaray tii kale iyaduna gobolka Sool laakiin iminka wax yar ay dhaceen intaana iminka ay dhammaystirmi doonto haddii Alla idmo miinada qaybta miinadu waxay sanadkan soo ururiyeen isla markaana burburiyeen 1209 xabo oo walxaha qarxa ah waxaanay wacyigelin ka siiyeen 24509 qof waxaanay booqdeen 370 goobood tahriibayaasha waxay sanadkan ciidanka booliisku howlgallo kala duwan ku soo qabteen 7000 oo tahriibe 500 waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliland ah oo dib loogu celiyay waalidkood 6500na waxay ahaayeen Itoobiyaan dalkooda dib loogu celiyay waxa kale oo la qabtay 830 magafayaal ka ganacsada tahriibinta dhalinyarada kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay xukumo kala duwan intaa waxaan ku soo koobayaa dhacdooyinkii